دي لايدن كده ليه بيلعن وان هاي سبي الآن يباد الآن حلو باد ما هيستان ده نهبا ولا وشيء نوا وابختيار أمود أنا ما يهوينا السلام عليكم ما شاء الله ما شاء الله مركو روا كسلام عليكم سلام لما نقول سلام عليكم حالة دمشة كتيرتا أبارتا إلى هاي كيري استغى سبحانه وتعالى تمركو يحيي لايك ولا يهبر وما بنقنا مركا لما نوح تاغن باهي باهي بدن باه تاغن ادو يدو واد ركتان بختيي دي ايو ادي بغن نولشي بدر بو اركتا دادكو وحو هاليس يي هراد لما دال على هراد بو هاليس يي ميل 2 كيلومتر عود له كششيس ايا نفتو كغه بخداي وها 20 جير وحو كاسو هله جيل بل عداد ميل ليدادو او كاسو خيسا هيا بري ايو جيل كاسو هله هلكاسا احلالي ميل ليهان ان كان نفتو كغه بخداي shaayada ka hawl gal ilaahay waa ku garab gali jiro oo ku garab galiya waad haa ala waa ku garab gali jiro waxaan qab karaa waa qabanaa ilaahay waxaan ka bareen dhawaartay kumanaan kamida bulshada Soomaaliland ee kala duwan ee ku dhaqan gobolada bariga Soomaaliland ayay saameyn weyn oo aad u xun ku yeelatay abaar ku sadaashisatay oo chief iyo joogba u diiday bulshada Soomaaliland ee ku dhaqan gobolada kala duwan ee bariga ee Soomaaliland waxaan sababtay in dadka ay abaartu weelka la noqotay ay iskaga kala gooshaan gobollo iyo degmooyin aad u kala fog si ay ugu doontaan biyo iyo baad ay ku badbaadinayaan naftooda khatarta ugu jirta in ay ka hoydaan adduunyada geediga lagu yahay kuwaas oo ay bulshadu u hayaamayaan hadda meesha wax loogu sheego ee ay bidaan inay ka helayaan waxyaabaha ay qoodan lahaayeen maalmaha ku soo socda walaw aanay dadku haysan waxa ay ku guuraan oo ay ku hayaamaan kuna gaaraan meelaha biyo iyo baad loogu sheego madaxweynaha ranka Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Silaanye iyo waftigii luxdana ee uu hoggaaminayay ay ka mid ahayd marwada madaxweynaha Soomaaliland oo ku guda jiray safarkoodii xogogaal u noqoshada xaaladda abaarta ayaa gaaray magaalada gobolka Sool ee Laascaanood kuwaas oo ku urgalayay sidii ay u samata bixin lahaayeen uguna gurmo lahaayeen dadka ay abaartu waxyeelada u geysatay ee u baahan in la caawiyo waxana madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Ahmed Silaanye uu maray meel kasta oo loogu sheego isaga iyo waftigiisa inay abaari ka jirto kaasi oo door muuqda ka qaadanaya sidii loo samata bixin lahaa dadka ay abaartu soo ridatay ee u baahan gargaarida caawimada taakulaynta iyo dhageysiga waxa ay ka cabanayaan waa ugu horeysay biyo la'aan cunto la'aan caafimaad la'aan iyo waxyaabaha kala duwan ee daruuriga u ah nolosha bini'aadamka iyo xoolahaaba mudane Ahmed Maxamed Silaanye madaxweynaha qaranka Soomaaliland ayaa miy iyo magaalada u marayay sidii uu indhihiisa ugu soo arki lahaa lugtiisana u gali lahaa sida ay abaartu tahay waxana goob kasta oo uu maro oo ay joogaan dad iyo xoolaba uu ka geysanayay gargaar taakulayn waxaanu ka jawaabayay baahiyaha ay u sheeganayaan shacabka kala duwan ee uu dhageysanayay waxaana la siinayay bulshadaasi oo gudida heer qaran ee abaaraha ee Soomaaliland oo madaxweynaha waftigiisa ku eelinaysa ay gudoonsiinayaan bulshada ay abaartu saameysay biyo timir caano kaluun adeeg caafimaad iyo waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka u ah bulshada iyo xoolahaaba meelaha sida weyn loogu soo dhaweeyay madaxweynaha Soomaaliland waxaa ka mid ahaa degmooyinka Oog iyo Goori Ari Cadeeye iyo jiidaha kala duwan ee ku teesan kuwaas oo shacabka degan deegaanadaasi ay madaxweynaha Soomaaliland ay ku qaabileen salaan qiimo leh calanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland saab iyo ereyo suugaaneen ka turjumaya sida uu madaxweynaha Soomaaliland uu shacabkiisa ula qaybsanayo abaarta ba'an ee ku habsatay dad iyo xoolaba gaar ahaan dadka reer guuraaga iyo kuwa xoola dhaqatada waxana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku caawinayay wixii awoodiisa ee ay kari karayso xukuumadda uu hoggaaminayo waxaanu shacabka Soomaaliland ee uu marayay oo markasta madaxweynuhu xasuusinayeen inay Ilaahay baryaan oo ay saamaxaan si uu raxmaadkiisa uu inoogu shubo munaasabad kooban oo lagu qabtay degmada Oog ayaa ugu horeyn waxa ka hadlay mas'uul ku ah magaca degmada Oog gudoomiyaha xisbiga midnimada iyo horumarka Soomaaliland ahna musharax madaxweyne ee xisbiga kulmiye mudane Muuse Biix Cabdi oo ka mid ah waftiga madaxweynaha Soomaaliland ayaa shacabka ku dhaqan degmada Oog waxa uu xasuusiyay in ay iscaawiyaan oo dadka abaartu ay saameysay ay ku waladani ee waxaysta ay caawiyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Silaanye oo halkaasii ka hadlay ayaa shacabka waxa uu xasuusiyay in Ilaahay ay u noqdaan
أديات بنروح راسنا هاي أري وقت جلس سعدا بق بلادن إن أوجن بعدنا وقتي وحنو سعنا إن أوارها يدل كأنو كور قبلنا أنو حوجا لسه قيب سنو وأنو سعد كي يقو مر بدن وقارو مركا إن شاء الله تعالى أديات بنروحكم هذا نسير في على نوس اللويسين waxaa sidoo kale lagu soo dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland degmada Yagoori oo ka tirsan gobolka Sool waxana ugu horeeyba munaasabad kooban oo loo qabtay ka hadlay maamulka heer gobol iyo degmo garaado uqaal waxa garad iyo masuuliyiin kala duwan wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo arrimaha gudaha oo iyaguna halkaas ka hadlay hadaladoodi waxa kamid aha waftiga karu siyaasadu ma socon program kale ma socon waxba ma socon wuxuu ku yimid damqasho iyo inuu xogogaal u noqdo oo ka damqanayo dhibaatada abaarta iyo dhibaatada dadka haysta dadkiisa haysta inuu arko xogogaal u noqdo waxa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu baaqaya mulkiilayaasha baabuurta xamuulka ah iyo booyadaha inay labaduba maanta laga bilaabo ay bishii 22 tahay ku hawlgalaan kana qayb qaataan gurmadka aba iyo taakulaynta abaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland ku habsaday oo baanta waqti lagama joogo faa'iido badanna laga helayo gudoomiyaha xisbiga kulmiye mudane Muuse Biix Cabdi ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay in loo gargaaro dadka ay abaartu waxyeelaysay socodkan wuxuu yahay waa gurmad abaareed oo ah dadka hadda wixii loo tari karo in loo taro abaartana qorshe looga yeesho dadkana lagu wacyigeliyo inay isu gargaaraan oo abaarta loo wada gurmado oo nin waliba wuxuu hayaa kaga qayb galo gurmadka abaarta ee lagu madbaadinayo dadii dunida madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanya ayaa waxa uu sheegay in dadka abaartu ay saameysay ay xukuumadiisu u gargaarayso ujeedada safarkiisuna uu salka ku haya arrimahaasi waxaanu soconaa inaan dalka xogaal u noqono ubadeeda abaaru saameeyeen dalka ay dhibaato soo gaadhay inaan mar walba ka warqabno la helo aanu dalka la tashanno waxa ay qabaan ogaano waxa aanu qaban karnaa u sheegno wixii kalena aanu Ilaahay ka barnaa in la qaab in la cawd in la qabto dadweynaha aad baan ku faraxsanahay sidaad noo soo dhaweeyeen dadaal baan ku jiraa waxba la harimayno waxa la waxa la harina ma jirto wixii aanu qaban karo war qabanana insha Allah Ilaahay waxaanu ka bareynaa inuu abaaraha inaga kor qaado abaarta inaga qaado badar khayr qab cirka inaga siiyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa safarkiisana waxa uu galay maalintii 4aad kaas oo maalmaha fudud ay noogu soo hayna si wadan doona si ugu hurgalo xaaladda ba'an iyo dhibaatooyinka ay shacabka Soomaaliland ee gobolada bari ay abaartu ku yeelatay Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdullaahi Cali Suudi telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool